وفد بلارن و هوغامين ايو وزير كا تشيداد كا يقاديد كا جمهوريادة سومالان عبدالله ابوكرو اي وهليان حلمانو كترسن قلاها بارلمان كا جمهوريادة سومالان اهنا قدد دوغال كا هانتدا قرن كا ايا سديرهن لوغو سودو اي دقمد عيلوف وينة قلبيت كا قوبال كا سناك سعدال كا وزير كا ايا سالكا كوها يي وكورغال كا دسمها وطادا عيري قابا اي برعو و هادا مار اي سادينا عا قلبيت اي دقمد عيلوف وين وغورين وحال كاسي كا هادلي اوغان وربحي وزير كا قاب كا اي هاتن وصعطو وطادو انجينير هادا ku hawlan dhismaha wadadaasi sidoo kale waxa iyaguna halkaas ka hadlay maamulka degmada Ceelofweyn iyo maareeyay ku xigeenka mashruuca wadada Mustafa Qalab waxaana yiraahdeen shaqaalu waxa ugu soo dhawaynaa gacan furan goobtan joogna waa Galciil waxa u jirtaa magaalada Ceelofweyn 8 km walaantii waa farxad bay noo tahay inaannu soo gaarno shaqaalu waxa iyo holba la taagan yihiin ee shaqada iyagu oo xil ay ka caanshanta aroornimo ayna ka raawxaan shantida galabnimo waxa ka muuqda oo aad arki doontaan tacabka galay wadada horeyn wasiirka iyo waftiga xildhibaanka baarlamaanka golaha wakiilada ee dabagalka u socday aad iyo aad baad u mahadsantiin waxa aan ku soo dhaweynaynaa degmada Ceelofweyn oo degmo ballaaran ah marka karin ka fuushaan baad garan doontaa raaxada ay leedahay wadadaas markaas idin soo bixi doontaa een wax qabadkii aan wasaaradda uu idin soo bixi doona een maalin walba waxaan islaahnaa meel higsada markaan u marinay kal sheekh waxaan islaahnaa tala goormay Ceelofweyn gaarisan Ceelofweyn baan u nimi waa kan nimi imika meel la yiraahdo aanu bartilmaameysanna Ceelnimcoon kulli Ceelnimcoon marka laga tagana fadhigaab fadhigaabna gar adag marka anagu tuulooyinkaas aanu siriyeenaado aan ushu isku kaaya muqataa waadi soo dhaweynina wadadan intii dawladda cusub ay dhalatay wax badan baan ka bedelay waxaan isticmaalay oo ku halka aad fadhiya darawalintii maqlaya waxaan ka saarnay gaadiidka shacabka ayaan ka saarnay saddex cagaf oo bardowsaraa noo kareysna hal cagaf oo qura ayaan imika isticmaala waxaan noo kareysna oo ka shaqeyn jiray maalintan anigu imi wax ka badan 18 booyadood ayaa biyaha dhaamin jiray anigu imi goobta maanta waxaan noo dhaamiyay 5 booyadood aanu leenahay booyadahay kuwa dar halkaan wada fadhiya way wada xumaayeen sidee wada dhayeen mid qura oo fadhiday mid bad qabtay mid jirto dhamaana ma taa wada shaqeynaya waxaan isticmaali jirnay falahaada shacab leeyahay dhamaan falahaada aanu leeyno isticmaala sidoo kale waxa iyaguna goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah gudida dabagalka hantida qaranka ee wasiirka socdaalkiisa ku weheliinaysay waan soo aragnay wadada de horena kulli waan la socday qaabkeeda laakiin maanta si fiican baa indhahaygu u qabteen aanu soo aragnay wadada markii waxaan xusuustaa golaha la soo dhigayay mudanayaashu aad bay uga yaabanayeen oo wada intaasa lama oo dhiig baxa oo aan caalamku in ictiraafsanayn kama dhammaanayno bay lahaayeen laakiin maanta waa muuqataa inay meel fiican marayso himiladeenna iyo yoolkeennana waxa weeye haddaynu isku duubnaano wax qabsanno inaynu meel walba gaari doonno insha allah marka aad baa u mahadsantihiin dadaalka shaqaaluhu muujiyey iyo dadaalka wasiirka iyo isuduwuhu ay muujiyeen iyo injineerku sidaad la sheegay imika hawl baan u soconay hawshaan u soconay waxa weeye dadsunaha dowladnimada si ayaa iska ahda oo jagan baan iskaaso dabagal de caadigeedeen wixii de ay fulinta qabatay in la dabagal oo de la hubiyo qaabkan uu soconayna wuxuu ahaa qaar noocaas oo de kama tagalayn haddii ilaahay ka dhigan wax badanna waanu aragnaa wax badanna waa la qabtay xaqiiqan sida cabdiqaadir sheegay guddoomiyahayguna waxaan samaynaynaa report-kaasna wax dheeraad ka dhig soo faahfaahsan aynu soo jeedin doonaa insha allah taala already markii hore waxay samayn karnaa mise ma samayn karno maanta waxay ogtahay inay samaysan tahay oo ay socoto wax yarna ay ka hadheen aad iyo aad baan u mahadcelinayaa wasiirka iyo shaqaale weynaha ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda jidadka iyo gaadiidka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdullaahi Abukor haddaan warbixin kooban ka siiyo guddida baarlamaanka ee nala socota labo ujeeddo baan halkan u nimid ujeeddada koowaad waxa weeyaan inaad indhihiina wax ku soo aragtaan maadaama naga codsateen inaad aragtaan wadada ayaa sida u socoto ujeeddada labaadna waxa weeyaan wadadani waxay tahay halbowle u tahay qarankan lugteeda iyo ka warheynteeda uu nagu badan yahay marka waxaan uga faa'iidaystay inaan soona aragtaan anaan la soo arko runtaan waan uga halkan inaan marayso waan la socdaa waxaan la joogtaa baan la leenahay wadadan waana mashruuca ugu ballaaran ee qaranka ka socda marka labada ujeedoon weeyaan waxa jaalle maanta waxba soo aragteen waxaan weyn oo dhimayn insha Allah inaad arki doontaan haddii la ka dhigo warbixintiina aad ku dari doontaan waxaan jecelahay si daah furan wixii su'aal aad qabtaan iyo wixii caqabadaad u aragtaan inaan idinka jawaabno Ahmed Mursal Askar Star TV Ceelofweyn.